sidana ugu doomiye waa soo dhawaanaysa xog weynaan nagu faani waa dagaalamaysa saakin qodobka 88 ee xeerka nidaamka kala xadinta maad aragtay hay-adaha dowladda waxa uu sheegay inaan madaxda hay-adaha guddoomiyeyaasha komishanada agaasimeyaasha guud inaanay wax siyaasada aanay geli karin xaqna u lahayn inay galaan adigu sharcigu kuu baneeyey inaad maalin walba siyaasadda iyo mas-uuliyadda u jawaabto dadka maagto ma nooshay kartaa qodobka waa su-aasheeda ugu horreysa su-aasheeda ugu horreysa wey maalin dhaweed oon sanad guuleed xisbiga kulmiye la qabanayay hadal uu cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi hore uga jeediyey saxaafadda ayaad ka shaday oon t v-ga ka daawanaynayo lifeka t v-ga maxaad uga jeeday waxaad uga jeeday inaad dadka reer soomaaliland cariso ood boogaha aad xoqdo oo ay isdilaan baad uga jeeday maxaa ujeedadiisu saddex waxaad sheegtay inaad state house-ka maxamed mooge laba goobood ah inaad ka rarayso dadka danyarta ee degan aad rabto meel kale loo raro maxay tahay ujeedada looga rarayaama dad mas-uuliyiina loo banaynaya iyagoo dadkii xaqa u lahaa ee danyarta ay degan yihiin maalalkaaba biyaha loogu samayn karin suuliga loogu samayn karin waxay u baahan yihiin lagu qaybin karin maxay tahay ujeedada looga rarayaa su-aashaada taadaba socdaa waxaad tiri tirada barakacayaasha iyo qaxootiga dalka jooga korka kama hayo maxaad korka ka haysaad noo sheegi kartaa waaba shaqada keliya qaranka waysa intaas inaad tirada barakacayaasha farisimbal meel kastoo lagugu weydiiyo aad sidaa u jawaabto maxaad korka ka haysaa aad noo jawaabeys waxaad sheegtay qaxootiga wuxuu dhibaanka ku weydiiyey ma dheera in siyaasad loo keenay meesha waayo ciddaa siyaasadda u keentay ee aada sheegaysaa seena kaa karli marta intaasaan kugu joojinayaa su-aal kusoo dhawan dadka la rarayo malaha waad ka maqnayd warbixintadii hore dadku lagu dhulkay joogaan lagu hagaajin kari maayo dad baa leh dhulkay joogaan maxamed mooge iyo naasir dad baa leh reeraa leh markaa dhul ay leeyihin maa la dejinaya waxaan korkaa in ku sheegaya qur-aankan korka ka haya iyo hadallada intaad ugu tidhaahdo qaxuntiga ma dheeraa jiri qaxuntiga barakacyaasha ma kala taqaanaadu marka hore qaxunti maaba barakacyaal arintaas hata maaha wax ku yaalla wax inoo yaalla adeeg barakacyaal qaxuntina kala hadla si mar ka socda dowladdu hadday go-aan ku gaadho dhulkeeda inay u baahato dib u baahanaysaa weli go-aan ba lama gaarin waanu ku tala jirnaa marka waanu ku fikirnaa dhul booma hayno laakiin de dowladdu dhulkeeda iyadaa leh meesha weli ma tagta say tahay magaalada burcaleed maxaa meel qaan gaar baa marka